السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعا صاحب هذا ليس مال والبواتون كات كجوكتان ما أنت قصك لو عجيبة يعني نوها يا عالم كقصوين كعجيب كهيا نحن تبعلنا هنايا أنت أنا قصدي بلابين هاي لو بينات مقال كلايك سرتان سو كلا القناة كسبسكرايب سر سو توا دوام وحدوني نين عارنا لو هذا بقول يكون سبسكرايبرز سو كلا إنستغرام كي يفولو صوره هذي أدوشي تو أسق وشاشة سهرن مركنا صاحب يلا إنه بلاب قصدنا qisadan waxa ay soo bilaabaneysaa 80-meeyadii waxayna ka bilaabaneysaa dalka Masar kani waa wiil dhalinyaro ah oo 18 jir ah waxaana lagu magacaabaa Aatif Aatif waxa uu la nool yahay qoyskiisa oo ka kooban aabihiisa oo lagu magacaabo Daariq iyo hooyadiisa oo lagu magacaabo Sultana iyo soo kaleeto gabadha asaga ka weyn ama taada ka weyn ah ee lagu magacaabo Basma Basma waxay ahayd gabar xanuunsan ama dadka baahiyaha gaarka ah qaba ah mana ahan sidaad u malaynayso ee kaliya waxay qabtay cudurka loo yaqaan loneliness ama tawaxudka ama kalinimada yaani cudur uu qofku jecel yahay inuu kaliya iska ahaado oo dadka dhex gelin waa cudur nafsi ah sida caadiga ah loo tixgeliyo laakin maybe dadka qaarnaysan cudur u arkin waxa soo kale oo arkaan wax qofka hobbigiisa ah si kastaba ha ahaatee gabadhu waxay ahayd gabar aad u caqli badan waadna ogtiin oo inta badan dadka jecel inay keligood ahaadaan waa dad maskaxiyan aad u caqli badan marka gabadhu gabar xaaladda ku jirta ay ahayd asaguna wiilka yar ee 18 jirka ayuu ahaa qoysku 4 xubnood ayuu ka koobnaa si kastaba ha ahaatee 18-meeyadii ay qoysku soo guureen waxay u soo guureen dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Washington gaar ahaan magaalada Seattle yaan filayo badankiin inaad garanaysaan magaaladaas ay qoysku tageen halkaa ayna ku noolaadeen nolol qurux badan arrimahoodu way deganaayeen qoyskuna dhaqaale fiican ayay haysteen oo aabe Daariq waxa uu ahaa aabe stable ah ama degan dhanka dhaqaalaha marka loo eego waa asalkiisa waxa uu ahaa nin yani failkiisu ahaa fail nin hantiila si kastaba ha ahaatee saaxiibyaal waxay qisadu bilaabaneysaa markii maalin maalmaha kamid ah wiilkii Aatif ahaa oo asaga iyo waliba qaar kale oo dhalinyaro ah oo saaxiibadiisa ay go'aansadeen inay safraan oo ay dalxiisadaan oo ay ka baxaan gobolka Washington oo dhan magaalada Seattle iska dhex xitaa gobolka oo dhan inay ka baxaan ay go'aansadeen oo waxay yaadeen safar gaaban safarkii markii yaadeen muddo maalmo ah ayuu safarkii ku soo maqnaa kadibna waa soo laabtay gurigii ayuu ku soo laabtay oo dabcan ay ugu horeeyaan 3 xubnood hooyo iyo aabe iyo walaashiis Basma laakiin markii uu wiilkii Aatif ahaa gurigii soo galay ayuu arkay muuqaal aad u falxuma badan waxa uu arkay muuqaal cajiib ah oo aad u xanuun badan muuqaal dhiig iyo sidoo kale tumeydad iyo wax walba oo aad ka naxdo xambaarsan muuqaal qalbigiisu uu xamili waayo run ahaantii waa hooyadiis iyo aabihiis iyo xitaa walaashiis oo meyd ah oo si argagaxle loo dilay oo dhiigooda dhex dabaalanaya dhiigu xitaa guriga banaankiisa uu soo gaari rabo run ahaantii meesha oo dhan ay si kale u eg tahay isla markiiba wiilku waxa uu la xiriiray booliiska booliiska ayuuna gaarsiiyey muuqaalka argagaxle ee uu arkay meeshii booliiska ayaa soo gaaray waxaa la arkay in walaashiis wali ay naftu ku jirto Basma Basma markii la arkay inay naftu ku jirto waa lala orday dhanka isbitaalka ayaa lala aaday laakiin nasiib darro isbitaalka markii la geeyayba way geeriyootay oo naftu way ka baxday Ilaahay uu naxariisto dhammaan qoyskii way geeriyoodeen markii ay dambi baarayaashu guriga imaadeen iyo dhaqtarkii sharciga ahaa oo meeshii la baaray waxaa la ogaaday in guriga uu ka dhacay yani wax argagaxle ay ka dhaceen tuuga ama qofka yani guriga soo galay ee dhibaatadan geystay ma uusan isticmaalin midi ma uusan isticmaalin bastoolad iyo wax walba kugu soo dhacaya keliya waxa uu isticmaalay usha ama usha lagu ciyaaro kubadda baseballka ayuu isticmaalay ushaas aadka u xoogan ayuu isticmaalay madaxa ayuu ka jajabiyey dhammaantood mid kastoo 3 meed kamid ah madaxa ayaa jajaban ushaas ayuu madaxa kaga garaacay dhammaantoodna way geeriyoodeen laakiin waxaa loo malaynayaa in uusan ogeyn dembiiluhu markii uu baxayay in gabadha wali ay naftu ku jirto si kastaba ha ahaatee gabadhii hadda geeriyootay waana la ogaaday hubka loo adeegsaday fal dembiyeedka
baaritaan ayaa la sameeyay, laakiin wax yacni muujinaya dembiilahaasi meesha lagama helin. Wiilkii yaraa naxdin ayaa soo wajahday cabsi argagax, ama adigaba lagu raadinayaa, amaad yacni safarkaas uun ku badbaaday, ama yacni iyo yacni waalidiintiisi uu geeriyooday uu arkayo naxdin. Waxa uu dareemayo waxaan filayaa in aad qiyaasi kartaan. Dembibaarayaasha markii ugu horreysay ba wiilkii ayay dembibaaris ku sameeyeen. Baaritaan ay ku sameeyeen iyo su-aalo ay weydiiyeen waxa uu sheegay inuu ka maqnaa xitaa gobolka Washington oo dhan, in uu aaday safar, wuxuuna sheegay in markhaati uu uga yahay arrintaasi saaxiibkii Sebastian. Sebastian ayaa sidoo kale isagana la soo qabtay. Waxaa lagu sameeyey labadooda dembibaaris. Waxaa la helay caddeymo muujinaya yacni tikidyadii tareenada ay jarteen iyo shineemooyin ay tageen iyo waxaasoo dhan ayaa la helay caddeymo. Kadibna waa yacni shakigii waa ka baxayaga oo liiska la toonsanayaasha waa laga saaray. Wiilkii sidaa ayuu keligiis waxa uu ku yahay dhibane. Dhacdadaasi waxa ay yacni buuq weyn ka dhalisay magaalada Seattle ee gobolka Washington oo dhan. Dadku waxay isweydiinayaan waa ayuu dilaagan arxanka daran ee qoyskan sidaan u baabi'iyey. Xilligaasna baaritaan xooggan ayaa socday oo booliiska iyo dembibaarayaashuba ay sameynayeen. Dilaagii qoyskan baabi'iyey ayaa aad loo baadi goobayey, laakiin arrinku waxa uu ahaa mid cajiiba marka loo eego in magaalada Seattle iyo xitaa magaalooyin kale oo waddanka Mareykanka ay ka jireen cadowtinimo u dhexeysay Mareykanka kuwa xag jirka ah iyo sidoo kaleeto dadka kale ee ajaanibta ah. Mareykanka ama Ameerikaanka xag jirka ah dad yacni midigta fog iyo madaxda iyo wad kala garanaysaane, qolooyinka midigta ah waxay yihiin kuwo aad u xag jiraho dadka ajaanibta iyo dhibsado aragtiyo shirqool iyo waxbay iska aaminsan yihiinoo in lagu soo duulayo lala wareegayo waddankoodii waxyaabo sidaa ay iska dhaadhiciyaan. Marka waxay aaminsan yihiin in dadkaas imaanayo ajaanibta oo dhan ay cadow ku yihiin ayaga. Marka waxyaabo sidaasaa dhici jiray, waxaa loo malaynayay in waxaasi ay yihiin waxa ka dambeeya oo Ameerikaankaas in yacni dadkaas xag jirka ay geysteen, balse waxaa la ogaaday in qalabkii elektroonika iyo xoogaa lacag iyo waxyaabo badan guriga laga xaday, taasoo muujinaysa in faldembiyeedkani uu noqon karo mid ay yacni hogaaminayso ama ay sabab u tahay xatooyo oo kaliya. Marka haddana waxaa la isweydiinayaa haddii uu xatooyo u yimid, muxuu sidan ugu baabi'iyey qoyska qofku? Muxuu xitaa gabadhan yare keligeed qolkeeda isaga jirta iska aamusan qolkeeda loogu tegey, meesha lagu dilay iyadu waa qolkeeda, sariirteeda, qolkeeda dhexdeeda? Yani arrinku xoogaa shaki weyn ayuu abuurayay. Baaritaanku waa uu socday oo socday oo socday, laakiin wax natiijo ah lama hayo. Magaalada Seattle oo dhanna aad ayay u hadalaysay arrinta ama faldembiyeedkaasi fooshaxun ee ka dhacay guriga qoyskan carbeed. Qisada marka waxaa ku jira hal xiraalayaal cajiiba oo markaad jawaabahooda ogaataan aad la yaabi doontaan. Isdeji marna ha degdegin, maskaxdaaduna yaysan meelo kale aadin. Si kastaba ha ahaatee, dadka magaalada Seattle waxay isweydiinayeen muxuu ahaa dilaagan keliya adeegsaday usha baseballka, muxuu u adeegsan waayey bastoolad, muxuu midi u adeegsan waayey haddii uu yacni qofka doonay inuu horey ka dilo kale, maxay tahay yacni tuug yacni ul baseball guriga kusoo gelaya, gurigaasoo uusan ogeyn waxa yaala bastoolad iyo qoray iyo wax kale iyo midi iyo waxaasoo dhan aan isagoon ogeyn iska soo gelayahay ma jiree? Kulley sidee wax u jiraan? Calaa kulli xaal, saaxiibayaal, wiilkii aad ayuu u murugooday. Caatif murugo weyn ayaa soo wajahday asagoo ka murugaysan baaba loo geystay qoyskiisa. Caatif waxa uu lahaa wiil ay saaxiibo yihiin. Wiilkaas ayaa mar walba garabkiisa taagnaa oo niyadda u deji jiray. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Sebastian. Sebastian waa 19 jir, Caatifna waa 18 jir, marka waa laba nin oo isku da ah. Dabcan dhanka kale dhalinyaraa isku madraso isla dhigan jiray, marka rag saaxiiba ay ahaayeen. Ninkaas Sebastiana ayaa niyadda u deji jiray oo kuriga jiray isdeji saaxiib. Wixii dhacay way dhaceen, wax culaysa ma lahana ka walwalin. Caatif waxbarashadii waa uu iskaga haray, noloshiisu waxay noqotay mid aad u xanuun badan, xitaa ma heli karo dhaqaale kale, ma haysto yacni wax uu sameeyo ma garanayo, noloshaasi ayuu iska galay. Saaxiibkii Sebastian ayaa gurigiisa gii jiray oo caawin jiray oo gurigiisa la imaan jiray, aduu asnikaas ayaa la soo socon jiray. Cala kulli xaal, muddo kooban markii la joogay kadib ayaa waxaa ninkii Caatif ahaa loo keenay lacag gaaraysa 500,000 oo dollar, $500,000 ayaa loo keenay. Lacagtaasi waxay ahayd lacag ka timid dhanka
life insurance ga ama caymiska waa qadar magdhow ah oo gaaraya 500,000 oo abiis ayaa hadda ka hor caymiska u sameeyay asagay walaashiisi Basma marka lacagtii ayaa soo gaartay caymiska hayd runtii aad ayuu ugu farxay waxa uu dareemay in marka ay ruuxdu ku soo laabatay noloshiisu marka ay dib u qurux badnaan doonto lacagtii markii uu gacanta ku dhigay waxa uu bilaabay inuu fikiro asagoo ka fikiraya lacagtan waa lacag badane halkeen geeyaa halkeen ku maalgeliyaa ganacsi yani lacagtan koryo ayuu isku dayo investment uu sameeyo adigu asagoo fikiraya ganacsi faa'iido badan leh oo qarash badan uu ka soo baxayo oo lacagtan sii korin kara intiin ka heli karaa xaggeen saamiyo iyo wax ka iibsada asoo saa u fikiraya ayaa saaxiibkii Sebastian uu tala weydiiyey waxa uu ku yiri Sebastian bal ii sheegni hu ganacsi ma aragtay lacagtan aan geli karo aan ku kalsoonaan karo kadibna islaaya lacagtan way kaaga soo baxaysaa Sebastian waxa uu ku yiri saaxiib lacagtan waxaad gelisaa soo saaritaanka aflaanta cinematiga yani soo saaritaanka filimaanta filimaan aan sameyno dabcan lacagtan si degdeg ah ayaan lacag kale oo waaliya uga sameynaynaa directoran raadinayna dadka filimaanta jeli lahaayeen filimka jeli lahaayeen raadinayna adoo sidaas yani film ayay uga dhigtay kadibna waxay isku dayeen inay raadiyaan film sameeyayaasha iyo sidoo kale shirkadaha arimahaasi ka shaqeeya iyo waxyaabaha ay raadiyeen directoro iyo adoo arimihii ayay galeen ugu dambeyn sidii u socdeen ayay waxay gacanta u galeen nin ninka ayay u tageen waxa ku dhahayni yahu arintaa ayaan doonayna inaad naga caawiso ninkaasi waxa uu ahaa nin film sameeya ah oo yani u sheegay inuu ayagana caawinayo ninkii ayay u tageen ninkii ayaa lacagtii ay wadeen ka qaaday sidoo kale waxa uu ku yiri waxaan rabaa inaan idinla kulansiiyo aktaro caana waxaan rabaa inaan idinla kulansiiyo jilayaashii wixii oo dhan aduu muddo dhowr bilood ayuu ninkaasi iska daba wareejinayay lacagtii oo dhanna waa uu ka qaaday laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa Sebastian iyo sidoo kale saaxiibkiis Aatif waxay ku baraarugeen in ninkaasi uu ahaa nin tuuga hal marna ninkii oo dhan waa ay waayeen lacagtiina meel uu kala dhacay ma garanayaan xariif weyn ayuu ahaa gacanta ayay u galeen kadibna waa u gambiyey saaxiibada way fikireen xaggeen ka baxdaan seed yeeshaan ninkii miyaad raadisaan laakiin Aatif markaasi waxa uu ka fikirayay ama masaxiisa ku jirtay fikrad ka duwan midaasi oo asagu waxa uu ka fikirayay sideen ku soo qabtaa dadkii dhibaatada u geystay qoyskiiga dadkii hooyadii iyo aabihii iyo walaashii dilay waxa uu iska dhaadhicinayay oo uu naftiisa u sheegayay inuu hubo dadka waxaan geystay inay yihiin kooxa maafiya ah waxa uu islahaa kooxahaasi sideed u soo qabataa maxaad samaysaa halkeed ka baxdaa fikirkiisu waxa uu ku aadanaa sidii uu cadaalad ugu raadin lahaa qoyskiisii saaxiibkii Sebastianna garabkiisa ayuu taagan yahay waxa uu kula yahay wax walba aad ku fikirto ana maac anigu adiga garabkaada ayaanahay aniga yani adiga ayaan kula jiraa oo aan kula joogaa wax alle wax soo dejisana waan kula sameynayaa laakiin waa iska rag dhalinyarahe talana waa marad garan weyday marad gaari weyday way fikireen ugu dambeyn waxa ku soo dhacday fikrad kale oo cajiib ah wiilkii maadaama caqligiisii oo noqday caqli yani crime ama criminal yani dembiile ahaan uu fikirayo oo argoosi sidii uu ragi waalidkiisa ama qoyskiisa dilay uu dili lahaa sidii uu asagu u noqon lahaa dilay waxaas yani maskaxiisa ay ka guuxaysay sidee adigu hadii aad xitaa dadkaasi heshaa aad u dili doontaa iyo waxa uu ku yiri saaxiib ka waran hadii aan barano sida dadka loo dilo si fudud oo dadka loo dili karo hadii aan barano ka waran Sebastian waxa uu ku yiri saaxiib anigu laft adiga horta ayaa ma ku fikiray midaas sababtoo ah cadawgeena hadii aan helo waxaan doonaynaa inaan dilno qaabkan u dili lahayn waa inaan barano waxa uu yiri niyo dhageyso hadda lacagna ma hayno qaabkii dadka loo dili lahayna ma garanayno labaduba waa laba arrimood shaqo nooga baahan ka waran hadii aan hal dhagax dhowr shimbirood ku dilno oo aan noqono dilayaal dilkaas laftirkiisana aan lacag ka samayno markaan lacag badan gacanteena ay soo gashana aan bilowno sidii aan cadaalad ugu raadin lahayn qoyska yaa adiga wax soo dilaya kadib aad cadaalad raadinaysaa miyaa waxay dhaheen waxay ku fikireen waxaan noqonaynaa dilayaal la kristo yani dilayaasha soo ma garanaysaan kooxaha maafiyada badana markii wax dilayaan waa la soo kristiyo qof baa dhahayo qof ii dila intaas baan idin siinayaayo caadi bay ula heshiinayaano lacag ay ka qaadayaano waa arrimo sidaas lacag badanna waa ay ka sameeyaan dilkaasi marka waxay dhaheen ay ku fikireen waan baxaynaa
waxaan raadinaynaa koox mafia waan ku biireynaa dilayaalla kirista ayaan noqonaynaa dilka ayaan si fiican u baranaynaa tababar ayaan halkaas ka helaynaa kadibna waxaan bilaabaynaa inaan cadaalad u raadinno qoyskeennii dadkii qoyska laayeyna aan sidaa ku raadinno waayahay waayahay sabistiyaan ayaa markii ugu horreysayba fikrad ku soo dhacday waxa uu ku yidhi saaxiib meeshaan nama anfacayso waxaan aqaanaa koox mafia oo ku taala yacni ka dhisan dalkii kanada ka waran haddii aan halkaasi tagno oo kooxdaasi aan ku biirno halkaasi aan diilka ku soo baranno anagoo nadiifa aan maraykanka ku soo laabanno oo si fiican wax u dili karna sidoo kalena lacagna haysana kadibna aan markaasi bilowno inaan raadinno dadkii qoyskaada dhibaatada u geystay waxa uu yidhi waayahay waaba fikrad fiican kadib waa ay soo baxeen dalka kanada ayay imaadeen muddo ay raadinayeen kooxda uu ninkaasi sheegayay sababtoo sebastian ayaa nin garanayay ninkaasoo xiriir la leh kooxaha maafiyada oo uu u sii mari karo si uu koox un ugu biiro haddaba kanada ayay imaadeen dhowr bilood ayay joogeen halka ay isaga bahadilnaayeen waxba maysan haysanino xaalad liidata ayay ku noolaayeen oo ninkaa ayay raadinayeen ugu dambeyn sebastian ayaa ninkii helay waxa uu yidhi saaxiib waxaan rabaa inaad iga caawiso sidaan ugu biiri lahaa koox maafiya oo dilal kaga shaqeysa caalamka faldimbiyeedka ayaan doonayaa inaan galno aniga iyo saaxiibkay waxaan doonaynaa inaan noqno dilayaal la kiraystay lacagna aan ka sameyno kadibna aan isaga laabano maraykanka waxa uu yidhi saaxiib haddii sidaa tahay arrintaadu nin ayaan kugu xirayaa ninkaasi kooxda maafiya oo ay ugu halista badan dalka kanada ayuu waxa uu u yahay qaybta registrationka ama diiwaangelinta ayuu u joogaa arrinkuna waa arrin sir ah waa arrin yacni halisa waa inaad ogaataan wuxuu yidhi waayahay waad nugu og tahay inaanan waxba sheegin aduu ugu dambeyn ninkii ayaa soo diray waxa uu u soo diray ninkii oo xiriir uu kala dhexeeyey ninkaasi waa nin yacni koox maafiya u jooga qaybta registrationka marka waad fahmi kartaa waa nin la aaminayo kooxdaasi iyo aada ugu kalsoon yihiinoo aada waxaa la kulahaa nin sidaas ayuu ahaa ninkii ayaa waxa u yimid sebastian iyo caadif waxay ku dhaheen saaxiib waxaan doonaynaa in aad na caawiso laba wiiloo dhallinyaro ayaa nahay ninkan magaciisu waa caadif anigana magaciigu waa sebastian waxaan doonaynaa inaan ku biirno kooxda maafiyada ah ee adigu diiwaangelinta aad u hayso waxaan rabnaa inaad naga caawiso sidaan kooxda ugu biiri lahayn waxaan rabnaa inaan baranno qaababka wax loo dilo iyo qaababka fudud ee wax loo khaarijiyo iyo sidoo kale waxaan rabnaa inaan baranno in kooxdan aan ku biirno ayaan doonaynaa calaa kulli xaal kadibna lacagna aan ka sameyno dilalkaas aan samaynayno waayahay ayuu ku yidhi waan ogolahay arrintaasi laakiin shuruudo badan ayaa jira intaan kooxda lagu biirin ka hor waxay ku dhaheen noo sheeg shuruudaha anagu waan ka bixi karnaaye rag dhallinyaraaho jirkooda u xoogan yahayo sidaan ahbaan ahay shuruudaha inoo sheeg waxa uu ku yidhi dhegeysta kooxdan waa koox adag saa ogtihiin marka lagu soo biirayana ma doonayno inuu nagu soo biiro qof jaajuusa ama qof dowladda u shaqeeya ama qof yacnii isaga kaanya dhigaya qof doonaya inuu kooxda ku biiro anigu maba idin salaami lahayn waana idin kiri lahaa laakiin qofka iisoo kiin diray ayaa ah qofaan aad ugu kalsoonahay sidaa darteed asaga dartiis ayaan hadda idiin diiwaangelinayaa kooxdan ayuu kugu dirayaa laakiin shuruudo ayaa jira shuruudahana waxaa ka mid ah inaad sheegto dembi aad soo gashay faldembiyeed crime yacnii inaad sheegto dembi weyn oo aad soo gashay ma ahan dembi xatooyo iyo dagaal feer iyo waxa ma ahan dil aad soo samayseen dhiig wax aad soo yacni qofaad soo dishiin dembi weyn oo aan la ogeyn ood soo gasheen oo kale haddii aad sheegtaan markaas kooxda waa laydinkugu darayaa markaas sir baa laydinka hayaa adiguna waxba ma gudbi kartaan waxma sheegi kartaan anaguna yacni idinma sheegayno waxaan hadda idinka aad nooga sheekeynaysidna oo aad uga gudbaysid oo sharti ahaanta lagaaga rabana aad dilka aad soo dishay ama aad soo geysatay aad sheegaysana maaha in lagu fadeexeynaye keliya waa wax diiwaangelinta la xiriira oo la rabo in lagaa haayo si hadhow haddii aad adigu bilowdo inaad dadka fadeexeyso adigana lagu fadeexeeyo yacni waa shardi lagugu xirayo lugaha lagaaga xirayo kale marka waxay dhaheen waa diyaar waa ka sheekeynaynaa waxau ku yidhi ninkii ogaada waxaan rabo waa dil aad soo geysateen dad aad soo khaarijiseen oo mid walba goonidiisa looga doonayo sidaasaan u baahanahay maahan yacni wax lasoo xaday iyo qof la caayay iyo qof yani waxaa maahan iyo qof la feeray iyo dil qof nafta la dhaafiyeyaan u baahannahay yani caalamkaas ma soo marteen waxma soo disheeno markii ugu horreysay sebastian ayaa hadlay oo ninkii u jawaabay waxa uu ku yidhi haa waan soo maray ayuu yidhi asagoo naftiisa ka hadlaya kadibna waxaa yaabay saaxiibkiis caadif waa uu fiiriyey cabaar xaggiisa uu fiirinayey kadibna madaxa ayuu u ruuxay asna madaxa ayuu ruuxay
عاطفنا وحاو يري ها أنيقونا وان سومري يا ويهي ننكي وحاو كويري ويهي واد بحيسان وحن دين ديبا يا لابو يعني عنشال يعني دين ديبا يا فيديو اياد كسو دو ويسان اذين كو فاديا واد بحيسان وحاد إكينيسان لابدينا يعني لابا فيديو اياد سو دو ويسان او اد مدول باهي او غشيكينا يو فالدميات كو غيستي حلقة او داعي مهش او كداعي وحا سو تن اياد سو دو ويسان ولي باو غادا حداد بان سو دوبتان وايدين داماتي sawto ah anagu waxnaay koox mafia oo awood leh oo wadamo badan awood ku leh baaritaankan shakhsiga ayaan sameeyayna hore ayaan ka ogaanayna inaad been sheegaysaan inaad run sheegaysaan waxay dhahayn way yahay way soo baxeen guriga ay tageen iyo meesha markaa ay joogin way soo duubeen labadii video way keenan way soo qaadeen ninka ay u keenan markii ay duubeen yaa ninka u keenan kadib waxa uu iska baxaan aad isoo wici doona ninkii waa uu dhageystay waaw la yaabay waxa ay duubeen aad ayuu ninkii u la yaabay waaw isku naxay waliba waaw la xariiray laba maalmood kadib waxa uu yiri ii imaada way u imaadeen waxa uu ku yiri dhageysta what one daawaday waxaad soo duubteen moobtaan oo waxaan aad sheegaysaan run ma yihiin waxay ku dhahayn haa oo maruna ma faldambiyeedka ayaad si wada jira xitaa u gashan labadiinu waxay dhahayn haa wuxuu ku yiri waan hubinay oo waxa aad sheegaysaan yacni dhacdada aad ka hadashay waa dhacdo runa waa dhacdo 1994 ka dhacday magaalada Seattle ee gobolka Washington waa dhacdo aad u xanuun badan qoys la laayay yacni si waxaan ma adinka ayaa geystay ma hubtaan waxay dhahayn haa anaga ayaa hubna anaga geysanay waxa uu yiri bal iiga sheekeeya mar kale aniga iiga sheekeeya caadi dadii ee shakeeyo sida yani waxaas u geysateen hadu saaxiibyal adinkan i dhageysanaya waxaan filayaa durba inaad fahamteen qisada iyo waxa aan ula jeedo yani faldambiyeedka i geysteen ilaan sabisiyan iyo saaxiibkiis aadif ayaga ayaa ah dambiilayaasha laayay qoyska aadif ayaga ayaa jilinkaas oo dhan sameeyay ayaga ayaa wax walba sidaasi ninkaas caadifa sidoo u ooyay markii qoyskiisu la adeen iyo hooyadii siyaabisi walaashis dhinteen sidoo u jilay si ajiib ay ahayd laakiin sawtu waxa soo dhan u sameeyay waxay ahayd si uu u helo lacagta life insurance-ka lacagta 7 million-ka ah inay gacantiisa soo gasho ayaa yani dartiid uu u sameeyay waxa soo dhan sabistiyana waxa uu ahaa gacantiisa midig waxa uu ahaa qofkii caawinayay oo wax walba ka caawinayay ilaahay gurigaada ha kharibo caadifu waxa soo dhan asaga ayaa sameeyay asaga ayaa noo jilay asaga ayaa xitaa intan qisada dhageysanaynay noogu muuqday nin dhibana ah oo aan u tacadufaynay oo aan yacni hepatitis u muujinaynay inaan u naxayno kaleeto laakiin hadda waxa soo baxay in asagu uu yahay qof ka dambiilaha ah inuu asagu yahay dilaaga saaxiibkii Sebastiana uu kula jiray faldambiyeedka hadaba sidee ayuu faldambiyeedkaasi u dhacay saaxiibyaal ayaga ayaa ka sheekeyay waliba Sebastian waxa uu uga sheekeynayaa si bit by bit step by step sida ay waxaasoo dhan u dhaceen waxay dhaheen markii ugu horreysay baa guriga ayaan soo galnay laba ulood ayaan kala wadanay oo ul baseball ayaan watay asaguna mid ayuu watay Sebastian ayaa ka sheekeynayaa waxa uu yiri markii ugu horeysay odaygii aabe daariq ayaan hal xabo madaxa uga dhuftay hal mar ayaan ushii madaxa uga dhuftay laakiin waxa uu yiri odagu maba i dhibin ba isla markii dhulka ayuu ku dhacay waa u geeriyooday dilif dhowaa maduuliyaan maqli jiray waxa uu yiri ninkii markaan hal mar madaxa uga dhuftay asagu hore ayuu ka dhintay mabuusan i dhibin laakiin hooyadiis ayaan ku xajiyay oo weerar ayaan ku qaaday madaxa ayaan uga dhuftay laakiin way dhimad diiday oo aad ayay ii rafaadisay markii ugu dambeyn aan dhowr jeer ku dhuftay ayay dhulka ku dhacday kadibna waa ay dhimatay waxa uu yiri yacni caadif ayaa isna hadla waxa uu yiri intii saaxiibkay uu dilayay weliba waxa uu ka sheekeeyey in markii uu aabihiis madaxa uga dhuftay oo daariq uu madaxa uga dhuftay in caadif uu aad u quslayay yacni waxa dhahaya Sebastian markii aan aabe daariq madaxa uga dhuftay uu yiri Sebastian ayaa ka sheekeynaya waxa uu leeyahay markii aan daariq madaxa uga dhufanayay usha saaxiibkii caatif aad ayuu u qoslay markuu hubsaday in aabihiis geeriyooday laakiin
عاطف أسوغن وحاوري انت ساحيبكي أولا تغالمي يعني او آمركو آباد دي لي اوهو يد ديل كيدا او كومشغول سنها ايان انهونا بحاي وحان اوتيكي ولاشي او قول كيدا كو جرتا وحان كوب بلاباي اوشي ايادونا وا يعني مدى حايانو قدوفتا ميل كلايانو قدوفتا لكن وحاوري aad ay iskaga kay caabisay oo gabadhu aad ay ula dagaalantay dagaal ayaa meesha ka dhacay rafaad as ayadoo u jawaabaysa oo u shukula dhigtay oo dagaal uu meesha ka dhacay gabadhu way ka weyntahay asaga yani uu ku xog badan yahay sax laakiin hadana way ka weyntahay ayadoo dagaal xoogan uu jiro ayaa kii Sebastian ah wuxuu ka soo taxalusay hooyada iyo aabihii kadibna wuxuu u yimid labadan oo dagaalamaya markaasuu gabadhii u shii madaxa hal mar uga dhuftay kadibna gabadhii way geeriyootay dhulka ayay ku dhacday laakiin markaasii umaysan maleynin in naftu ay ku jirto wali si kastoo ahaataba naftu wali kamaysan bixin oo mar dambe oo jilin ay sameeyeen oo ay guriga iskaga tageen oo ay ku soo laabtay yani uu soo laabtay caadif asagoo askariga iyo qof hadda safar ka yimid ayaa yani uu arkay gabadhii wali nool oo wali waxay taa qaylinayso hadal uu ka soo baxayo dhawaaq uu ka soo baxayo ala kul hal qisadii ay ka sheekeyeen step by step wuxuu dhacay ay uga sheekeyeen kadib maxaa dhacay isla markii markay qisadii u dhameeyeen oo wax walba ay u sheegeen ayaa ninkii yani qaybta registration ka ama diiwaangelinta u joogay kooxda mafiyada ah ee sheekada ka dhageysanayay waxa uu u tilmaamay ayaga gadaalkooda kadibna gadaalkooda sida u fiiriyeen saa waxa gadaalkooda taagan booliska dalka Canada booliska ayaa gadaalkooda taagan kadib waa la qaqabtay labadoodii waxana loo taxaabay xabsiga sawtu magranaysan ninkan yani dhageysanaya qisada ka dhageysanaya ee fiidiyowyaasha ay u soo duubeen ayaa waxa uu ahaa nin ka tirsan sirtoonka dalka Canada booliska ayuu si gaar ah ula shaqeyn jiray ninkaasi kooxdan mafiyada ah ee dilayaasha ah ayuu yani ka tirsanaa oo yani maysan ogeyn kooxdu waxa uu kooxda maadaama uu xariiro badan leeyahay dawladdu ay caawinayso kooxdii iyo tan ayuu wuxuu ka dhaadhiciyay ama ugu dambeyn ku qanciyay inuu asagu qaybta registration-ka u joogo kadibna qaybtii ayuu u qabtay kooxdii way ku kalsoonaadeen waxa uu sameyn jiray markaa dadka sidaas oo kale ayuu qofkii kusugu soo biirayaa uu video uga duubi jiray kadibna wuxuu ka sameyn jiray file filekaas ayuu dawladda u gudbin jiray laakiinse qofkaas lama soo qaban jirin si aan asaga sarkaalka loo ogaanin balse sarkaalku markuu dhageystay labadan dhalinyarada ah oo 19 jir iyo 18 jir kala ah markuu dhageystay waxay ka sheekeynayaan asaga ayaaba go'aansaday in uu identity-giisa fadeexeyo ama uu fashilo oo xitaa kooxda yani kaarkiisa uu ka gubto si uu yani dhalinyaradani u fadeexeyo dawladdu ay u qabato waxaasoo dhan xitaa uu ka tanaasulay shakhsiyadiisa uu kooxda ka ahaa iyo registration-ka uu joogay wixii oo dhan jawaab la ogaaday ba yani kooxdu way ogaadeen inuu yahay nin hee nin yani u shaqeeya dawladda ala kul hal yani sawtu uu kaliftay inuu waxaanu dhan sameeyo sarkaalkaas oo xitaa uu ka tanaasulo jagadii uu kooxdaasi u hayay waxay ahayd in uu aad ula yaabay waxa dhacay sawtu ah faldambiyeedka ay sameeyeen labadan dhalinyarada ah waxa waa faldambiyeedkii qoys loo geysto ee ugu foosha xumaa taariikhda ka dhaca gobolka Washington gaar ahaan magaalada Seattle yani Seattle ka yimaan gobolka Washington oo faldambiyeed noocaan ah hore ugu muusan dhicin xilligaasi ka hor oo saan qoys loogu baabiyay oo madax laga jajibiyay fool xumada iyo yani argagaxa markii guriga la yimid iyo dhiigga meel kasta daadsan iyo yani faldambiyeedka ugu foosha xumaa ayuu ahaa ee dadku ay arkaan aad ayuu yani saxmad iyo buuq uga dhaliyay gudaha magaalada Seattle ala kul xaal yani markii ay baareen oo xogtii ay ogaadeen oo xitaa ay weydiiyeen yani lamaha ay soo weydiiyeen booliska dalka Mareykanka garaan gobolka Washington waxaa loo sheegay in faldambiyeedkaasi uu dhacay 1994 laakiin ilaa hadda aan la garanayn qofkii faldambiyeedkaasi geystay markii ay u sheegeen inaysan yani garanayn qofkii geystay ayay ku dhaheen anaga ayaa hayna laba nin oo dhalinyara fiidiyow ayaan ka duubnay ayaga oo qiranaya inay faldambiyeedkaas geysteen aduu xogtii ayay la wadaageen arrinkuna xilligaasi waxa uu ahaa mid xasaasi ah laakiin xitaa labadaas wiil waxay khilaaf ka dhex dhalayaan laba dowladood Mareykanka iyo Canada oo Mareykanka waxa uu isku dayay xilligaasi inuu jabiyo qaanuun u yaalay dalka Canada oo ahaa inaysan dadka dambiilayaasha ah intay qabtaan aysan dowlad u dhiibin arrinka dhiibitaanka dambiilayaasha Canada mamnuuc ayuu ka ahaa laakiin
يعني وحتى يعني وهن نقطي إن مريكان كو إيدا هان أناقا لابدين دالن يرادا هيد راد سنين وقودها كانت كدح راد سنين حتى سيدا هيو كاليو حتى انترناشنال بوليس كاما انتربول كو حليرا ديو وحيا بادن يا سوفر قليا يادو كيس وحاو نقطي ميدا دو دي بادن وقودن بين كندا يا مريكان وحكو شرد سي هاد دي آن يدين سو ديبايو ما حكومي دونتان ديل كو ما حكومي سان صوتو يعني قانون كو ووديدا يا وحلو ديدين وحي أحيد إن مواطنين كندا أي قبطي أي دولتك الأوليبتي دل لغو حكومة أساس لغو دلو حدونا شعبك كندا أي كوكا عان دولتا مركا وحساسة وقانون كورتك هاي مركا أدو على كل حال مرايكن كو حيدهن وانا قلنا هاي دل كما حكومة إنو وحنكو حكومة إنا حابسي دائن وحكونا ناي واي هاي أنا قاعد أنتو كوهي نسي حكومة أو أيوغا مقام بها الحكومة مرايكن كاتا محكمة هلا فرو كيس كما داما عضايمي يوحي ورن يعلان هلا هرقي كرسوري أيوه ولي كندا جوجا ويلشو حقان هلا وح حكمه حبس داين هلا وح حكمه أنا أرقنه هتبع يعني حكم مقنعشيها يا الله حكمي مقنع هان الله حكمي اللي بدو تبع وحنا لوح حكمي حبس داين حبس داين مركي لوح حكمي كدي أي دولة كندا أقلاتي إن لو ديبو مريكنكا مريكنكا يا لكي يي اللي بدو تبع وحلا قد تجي قبل كواشتون مركي هلك هلكي يي أي حتى قرشوي مبدن سي سمايين أولكي وحاو الشيغي وانيكي دلن يرادا هايا عادف وحاو يري ساوتان هو يدي أبيه ودلي وحكا لما هين يوحان دوني إنا نغضو عان وحان دوني إنا نكمل نغضو دادك عان كاه ايه وين فيلمانتس فيلم سامينتا ايه هوليوود ايه وحاسا ربيو وحان ربينا كور اسي سعودو لعاكتا وحان ربينا كوسي دلعو لكن لعاكتي باو ايه نيكابا ايه هوس قاضي أدو على كل حال سيكستو ايه هاتبا ويلكي وهو شغين عاني مدرتيد ودلي قويس كيسا إيو إنو يعني دريمي إنو سنلعك تاسي هلي كرين إلا أو كتخلصوها بيهيس إيهو يديس على كل حال صاحبي لابدو ديبا حبسيقا يالكليهي لكن حبسيقي هو لو إلو بيو دادكي يعني فلدنبيت كي حانون كبادنايا ركاقا حبادنايا كدا عاي مغالات سياتل dadkii buuqi iyo wixii uu iska degeen sawtoo ah cadaalad ay heleen xabsi daayna ayaa lagu xukumeey labadoodii dawladda gacantooda ay ku jiraan waa la iloobay Sebastian iyo Adif labadooduba xabsiga ayaa lagu iloobay laakiin maxaa dhici doona sanadkii 2005 ayaa dalka Mareykanka waxaa ka dhacday fadeexad weyn oo Mareykanka oo dhan gilgishay oo xitaa haddii Mareykanka ku sugnayd 2005 ama xitaa meel kale ku sugnayd ba laga yaabo ina duur baahinta ku aragtay ama meel kale ay kaga hor timid si kastaba ha ahaatee 2005 fadeexad weyn ayaa ka dhacday dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Washington waxayna arintaasi sababtay in yaani dadku ay dib u soo xasuustaan kiiskii Adif iyo Sebastian oo ay dadku sii caroodaan iska metay dad badan ay dalbadaan in xukunka la sii adkeeyo aadu sheekadu waxay noqotay mid mar kale kiiskii dilka ahaa ee qoyskii la baabiyay dadku ay mar kale dib u soo xasuustaan hadaba arintaasii maxay ahayd maxayse ahayd fadeexadaasi waxaa jirtay gabar qareen ah ama looyarad ah oo lagu magacaabay jiray Tiffany Tiffany waxay ahayd gabar aad emotional u ah yani qofku si sabab markuu qareen yahay kiisas kala duwan uu la kulmayo waxa fiican inu logic yahay in ka badan inta uu emotion yahay ama emotional yahay yani qofku inuu caadeymaha iyo waxa soo arkaya inuu iska qiirodo iska ooyo ma wanaagsana sida caadiga gabadhan marka xitaa dambiiluhu ay qareenka u tahay uu ooyo wuu iska ooyo jirtay mana isan ogolaan jirin xitaa inay maxkamad horteed ku fashilanto yani kiis looga guuleysto hadii kiis looga guuleysto wuu iska ooyo jirtay qareena badan oo asxaabteeda iyo dad kamid qoyskeeda ayaa u sheegana ku dhayn kuma fiicnid yani feel digan qareennimada waxa ma iska deesay sababtoo ah qof emotional ahaatay laakiin ayadu aad ayuu jecelayd hobbigeeda ayuu ahaa waxay ahayd ala kulli xaal gabar iska emotional ah yani she's emotionally waxay ahayd qof yani emotion ah in ka badan inta ay tahay qof logic ah si kale aan u dhahno yani qof caadi fi aho maanta oo dhan qeyra jaban kaasi haddii aad uu is laga yaabin ka hadabo uu isu iyo qof sidaas ahayd marka waxaan filayaa inaad fahamteen dabeecad ahaantaas waxa soo kale qof iska history maanta oo iska uu yahay hadii wax dhacaano adu cala kulli xaal gabadhaasi waxay qareen u ahayd waa 45 jir gabadhu Tiffany ayaa lagu magacaabaa xaas weeyaan la qabo caruur ayay leedahay nolol qurux badan ayay ku nooshahay dhanka qoys ahaan laakiin gabadhu waa sidaasi waxayna gabadhu qareen u ahayd wiilkan lagu magacaabo Sebastian Sebastian qareenkiisa ayay ahayd
marka markamida mararka ayaa sabistiyaas xadiga xabsiga uu ku jiro asagay caadif baa xabsiga ku jiraane xabsigaasi waxa uu leeyahay qol gooni ah oo gudaha ku yaala qolkaasi oo banaanka laga soo xiro qolkaasi waxa loogu talagalay in qareenadu ay kula kulmaan dadka ay qareenka u yihiin xabsiga ku jira waan filayaa inaad fahamteen marka maalin maalmaha kamid ah ayaa xabsiga soo booqatay markii ay xabsiga timid ayay waxay dalbatay in ay la kulanto wiilka ay qareenka u tahay ee Sebastian waa loo ogolaaday qolkii ayay galeen ayada iyo Sebastian kadibna ilaalada xabsiga qolkii ayay kor uga soo xireen adoo muddo 30 daqiiqo qiyaasta ay haystaan oo ay ku sheekaystaan marka abaar markii ay gudaha ku jireen ayay waxay maqleen ilaalada xabsiga waxa qolka dhexdiisa ka yeeraya oo ah codad yani la yaab leh codadkaasi marba inaan si caadi u sheego adoo waxa dhahdaa sida yani gabar la uleynayo kaleeto oo qeylinaysa iska dhay ama waxa rato dhay adoo codad yani la yaab leh maqleen ilaalada xabsiga abaar ay dhageysteen codadkii marna si u geeyeen codku oo sidaan waa loo qaadan karaa marna si kale waa loo qaadan karaa laakiin way laba labeeyeen oo waxay go'aansadeen inay qolkii ugu galaan laga yaabo inuu dilayo laga yaabo inuu yani weerar uu ku qaaday laga yaabo inay wax kale dhacayaan ala kul hal qolkii ayay xoog ku soo galeen qolkii markay soo galeen oo kadis ay ku soo galeen waxay arkeen muuqaal ajiiba waxay arkeen wax ay aad ula yaabeen run ahaantii waxay ahayd arrin fadeexad ah aad u fool xumo badan in Tiffany oo ah xaas la qabo oo caruur leh oo yani ninkeedii uu joogo in ay wiil yar oo maxbuus ah qol yani xabsiga gudihiisa ay waxaas kula sameeyneyso arrin wuxuu ahaa hadii ay sameeyneyso walba maxay iska aamusi weysay maxay yani codkeed banaanka ugu soo baxay si kastaba haatee aan ka gudubne waxa dhacday isla markii kiiskii waa la gudbiyay oo yani inuu fadeexad yahay oo arrinku waa mid qaanuunkii lagu xad gudbayo xitaa yani qofkii soo awoodiisa qareennimada uga faa'iideysanaya inuu arimo jinsi wax la xiriir uu xabsiga gudihiisa arrinku waa dambi markasta marka nimankii ilaalada xabsiga ahaa way qoreen waxay qoreen isla markiiba article ayay ka qoreen warbixin ayay ka qoreen kadibna way gudbiyeen maxaa dhacay markaas kadib markii uu raisiba kiisku banaanka ayuu soo baxay oo bulshada ayuu gaaray oo fadeexad weyn iyo hadal heyn ayaa ka dhalatay kadibna waa lagu eedeeyay Tiffany waxa ay sameysay laakiin ala kul hal ayada ayaa saxaafadda ka soo hor muuqatay ayadoo dhahaysa yani qolka ayaan galay oo waa uu yar qoslayo qof waxaan iska ahay qalbi jilicsan oo kadibna waxay tiri yani dhibana inaan ahay hal iyo tixgeliyo ayay tiri ani dhibana ayaan ahay hal iyo tixgeliyo waa laga hoos bixiyey ayada ayaa saxaafadda hortiisa ka sheegtay xitaa ku qor yani Google-ka scandal of Tiffany gabar loo yarada oo lagu magacaabo Tiffany 2005 Washington waxa hadda qorto horeka inay ka soo baxday rajinaya si kastaba ha ahaatee saaxiibyaal kiiskeeda aad iyo hoos loogu dhigay markaas waxa ka dambeeyay waa loo ceeb astro sida ayaa lagu gudbay ala kul hal labadii nin ee Sebastian iyo sidoo kale saaxiibkiis Adif ilaa iyo hadda xabsiga ay ku jiraan oo ay leenta ku caawiyaan qisayno saaxiibyaal halka ay ku eegtahay ugu dambeeyna waxaan idin ka codsanayaa inaad muuqaalka like saartan sidoo kale channel-ka subscribe saar hadii aadan hore subscribe u saarin soo toa dhawaan waxaan doonaynaa inaan gaarno 200 ee kun ee subscribers saaxiibyaal sidoo kale waxaad follow iga soo dhigi kartaan bartiida Instagram-ka oo shaashada saaran walaalkiin ifi ugu dambeeyna idin kaga tagaya tan iyo kulanti dambe nabadiino wa kun in tawalat ilayka alhumum maliyan bi dhikraahu mustabhija wa kun in tawalat ilayka alhumum maliyan bi dhikraahu mustabhija wa kun in tawalat ilayka